بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن رجع استيال هل كانوا راديو كل مية كسر دوا دا قطبة دوا ركان ده هنا ما تكو دوا وين تيار ده دجال أو ما أنت دول وريجي مجلة الجلب هي قصارة هكذا شيء دقان حالي كذا عدي مجلة ده سوسي كرتاي إذا ماذا ملت رجع سومالي أو الشباب كلا وريجي دجان هرلا أو كتر سن قبل كاشب لا ده هوسه حالة دجان ندي دجال بلدي ضاي كذا عين قبل كجل جدود أو ما أنت دجان madaxweyne dani oo sheegay in wali dawladda federaalka ay ka jawaabin baaqiisi ahaa inuu booqdo muqdisho iyo magaalada madaxyada dawlad goboleedada Puntland oo amartay in ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Galkacyo xilli amniga magaaladaas uu sii xumaanayo maalmahan saraakiisha militariga Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay kulan looga hortagayo askarinta carruurta Jubbaland oo ciidamo geysay deegaanka duleedka ka ah magaalada Kismaayo oo dagaal beeladeed ay ka dhacayeen todobaadkii la soo dhaafay. Xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha Britain oo laga dayrinayo. Iyo dalka Japan oo xaalad degdeg ah la geliyay. Madgal ku celi. Warbali waran maxaan kaaga waramaa? xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka le duhur wanaagsan dhageystayaal waa talaado 7 bisha 4 ee abriil sanadka 2020 ahmed saciid ahmed ayaa warkeena duhur soo saaray burhaan diini faarax yaani oo ah farxi xuseen ayaa soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faafasan ayna ku bilownay iyadoo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose faafahin ay waajibada hoose ay faafahin dheerada ka soo baxayaan ayaa wararku waxay sheegayaan duqeyntaasi dadka ku dhintay inay gaarayaan ilaa 6 ruux oo rayida sida wararku nagu soo gaarayaan maantana waxaa jira diyaarada nooca dagaalka ah oo dul wareegaya magaaladaas wararkii ugu dambeeyay waxaan noo faafahinayaa wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ayaa sheegaya in xal ila maanta ay magaaladaasi dul wareegayaan diyaarada dagaal kuwaasi oo cabsi fara badan ku abuuray dadka deegaanka diyaaradahan ayaa waxaa laga maqlay guuxooda magaalada Jilib iyo deegaanada ku hareereysan waxaan arintan ay imaanaysaa xilli xal duqeyn ka dhacday magaaladaasi lagu dilay dad shacab ah oo dadka deegaanka ah ila goob jooga ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in duqeynta xalay ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ay ku dhinteen ilaa 6 ruux oo dadka magaalada ahaa mana jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda duqeynta ka dhacday xalay magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubada Dhexe dadka duqeynta xalay ku geeriyooday waxaa ka mid ahayd maama Haaji Muuse oo 27 sano jir ahayd waxaana la sheegay inay u geeriyootay jugta waxyaabaha qaraxa ee diyaarada ay soo rideen inkastoo ayna iyada haleelin qaraxa wararka waxay intaas ku darayaan in xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan iyadoona shacabka ku nool magaaladaasi cabsi badan soo wajahday magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Al-Shabaab ay maamulaan muddo sanado ah waana magaalada aan wali ka bixin gacantooda tan iyo qabashadoodii inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn cid fulisay duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Jilib ayaa haddana dawladda Mareykanka waxay maalmihii la soo dhaafay kordhisay howlgalada dhinaca cirka ah ay ka fulinayso gobolada Soomaaliya dhawaan ayay sidoo kale ahayd markii Mareykanka lagu eedeeyay in duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ay qasaarooyin ka soo gaaraan dadka raidka ah isla markaana aysan jirin cid kale xisaabtanta walaa tal iska Mareykanka uu iska fogaayay arintaasi wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayay war ku saabsan diyaarada dagaal oo maanta dul wareegaya magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ciidamada militaryga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan deegaano hoos yimaada Janaale Cali Cilmi Salaad ayaa dhameystiray wararka idaacadda kulmiye ay ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkaasi
gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf oo wareysiisay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen tuulooyinka Buule Inji, Malable, Siigaale iyo tuulooyin kale oo hoostaga deegaanka Janaale. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga bixin deegaanka Mubarak iyo waliba tuulooyin hoostaga degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oona sheegay in ciidanka xoogga dalka ay saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan goobihii Al-Shabaab ay isaga bixin. Dagaalo toos ah iyo duqeymo barbar socda oo maalmahan ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada dawladda u soo ragelisay in Al-Shabaab ay kala wareegan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaano ay sheegeen inay yihiin kuwa farku tiris ah oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Iminkana eegno bal galgaduud xaaladda deegaanada ee shalay ka dhaceen dagaal beeleedada qasaaraha badan geystay ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa maanta ee degan tahay. Wararkii ugu dambeeyay waxaa noo soo diray wariyaha Sharmaaka Maxamed Maxamuud. Xaaladda ganaashaan caga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemayaa deegaanada Ballacad iyo Furinto Fooro oo shalay ka dhaceen dagaalo aad u culus kuwaas oo geystay qasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Milishiyadka diiray ayaa lagu arkayaa deegaanada dagaalku ka dhacay iyadoo ay soo gaareen gurmadyo kala gedisan. Dhinaca kale, waxgaradka deegaanka ayaa soo saaraya baaqyo ku aadan in dagaalka la joojiyo isla markaana wadahadal lagu dhameeyo dirirta u dhaxaysa labada beel ee walaalaha ee ku dagaalamaya aagga deegaanka Ballacad ee gobolka Galgaduud. Inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid ku baxday kala dhexgelidda beelaha tan iyo shalay ku dagaalamaya deegaanka Ballacad iyo Furinto Fooro, waxaase dhinaca kale la dareemayaa qabanqaabo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12aad iyo ciidamada nabisigu dayay sirdoonka qaranka Niisa, kuwaas oo ka wada degmooyinka Cabudwaq iyo Cadaado, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay ku baxaan deegaanada dagaalku ka dhacay shalay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Ballacad iyo Furinto Fooro oo ah dagaal baaxad weyn isla markaana socday waqti dheer ayaa geystay qasaare baaxad leh iyadoo si weyn looga dareemay deegaanada gobolada dhexe. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmi, magaalada Cadaado. Iyadoo maalmihii la soo dhaafay dagaal beeleedii ay ka dhacayeen deegaanada duuleedka ka ah magaalada Kismaayo ayaa Jubaland ciidamo waxay geysay deegaanadaas lagu dagaalamay. Abdulmajid Abbas Aadan ayaan inoo soo diray. Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay inuu ka soo gudubnay dagaal beeleedyo u dhaxay laba maleeshiyo beeleed oo wada degta deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo ay dhacayeen ayaa maamulka Jubaland waxa uu ciidamo kala dhaxdhigay deegaanadii ay colaadu ku dhexmaraysay labadaasi maleeshiyo beeleed oo ay dirirtoodu marar badan soo noqnoqotay. Dagaal beeleedkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac ee ay dirirtu u dhexaysay. Deegaanada sida gaarka ciidamada loo geeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Fuma, Koyame, deegaanka Dalsan, kuwaasi oo maamulka Jubaland ay geeyeen ciidamo isku dhafa oo laga kala dhex xulay qaybaha ay ka kooban yihiin ciidanka Jubaland. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubaland Cabdi Nuur Ibrahim Xuseen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyay in Jubaland ciidamo ay kala dhex dhigtay labada maleeshiyo beeleed oo ay dirartoodu ka socotay qaybo ka mid ah galbeedka Kismaayo si looga baaqsado colaad kale oo hor leh. Ciidamada dowlad goboleedka Jubaland maalmihii la soo dhaafay waxay ku hawlanaayeen joojinta ama ka hortagidda dagaaladii sokay ee ka bilowday duuleedka magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, dhammaanna waa lagu guuleystay ciidamadii dagaal labadii beel ee walaalaha ahaa ee halkaas ku dambaabayeen waxaa la kala dhex dhigay
ciidamo waxa socota xalka gaaridii dagaalkii qabadii beeroodna waa odayaashoodii dhaqanka iyo culimadii iyo dhamaan maamulkii dawladdii iskaashanay ee waxay kuwada dhawaaqay xabad joojin dawladdan amar ay ka soo saartay waxa la kala dhigay ciidamada dawladda goboladka Jubaland ee daraabta iyo booliska ayaa la kala dhigay si amniga loo xaqiijiyo deegaanada dadka shacabka ay la qaxinayay ama dhibaatooyinka lagu abuurayay deegaanashay nabad ay u helaan dabayaqadii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo haatan waxa degan deegaanadii ay colaadu ku dhexmartay labada maleeshiya beelood Cabdulmajid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu sheegay in wili dawladda Soomaaliya ay ka goos adeegayso ka jawaabista baaqi si ahaa inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho ama sidoo kale uu tago magaalada madaxyada maamul goboleeda dalka ka jira wariyaha Cabdisitaar Xaaj Cali ayaa faahfaahin warkan iyadoo hore madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu hore u sheegay inuu tagayo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo xarumaha maamul goboleedyada ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dawladda federaalka aysan wali ka jawaabin baaqi si ahaa in la qabto shir wada tashi ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu sheegay madaxda dawladda federaalka oo fariintaas gaarsiiyay balse aan looga soo jawaabin ilaa hadda shirkii halka ka dhacay waxa ka soo baxay aragtii ah in gogol loo dhigo ee dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha dawladda Puntland wari sidii ay ugu taagan tahay ee gogol xaarka arintaas waxaan hore u sheegnay in aan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee maamuladaas ee caasimadaha uu aan booqan doono ee arintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay wili sideedii ay tahay dawladda madaxweyne Cabdulla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyay inaan diyaar u ahay waqtiga aan diyaar inaan ahay dabcan wili jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo la mid ah inay saameyn ay ku leeyihiin laakiin dhinac ayagu diyaar weeye waana u sheegnay waqtiga aan diyaar ka nahay wilina sidii aan diyaar u nahay dad badan baa su'aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay marka waxaan u cadeynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato ee xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo ee sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo madooyinkii ugu dambeeyay waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin maamulada Jubaland iyo Puntland iyadoo ilaa hadda aan la xalin khilaafkaasi isla wararka Puntland ayaa ku jirnaa maamulka Puntland ayaa amray in ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Gaalkacyo xilliga amniga magaaladaas uu sii xumaanayo maalmahan Umar Maxamed Soomaan ayaa dhamaystiraya ciidamadan ka tirsan daraweeshta iyo kuwa booliska maamulka Puntland oo aad u hubaysan ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug talaabadan ayaa ka dambeysay kadib amarka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxana la sheegay in amarka uu ka dambeeyay in ciidanku ay tagaan magaalada si ay uga qayb qaataan sugidda amniga oo toddobaadkii ugu dambeeyay magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen falal amniga lagu waxyeelaynayo ciidamada ayaa sida la qorsheeyay waxa ay ka howlgali doonaan xasilinta xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyaga oo beegsan doona kooxaha kala duwan ee la sheegay in xasilooni darri ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo iyadoo dhinaca kalena ciidamadan la sheegay inay dib u soo celin doonaan amniga wqooyiga magaalada Gaalkacyo Gaalkacyo waxa iminka ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabanac waxana halkaas la sheegay in uu kulamo kula leeyahay maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka ganacsatada saraakiisha ciidamada iyo urada bulshada rayidka waxana inta badan kulamadaasi ay yihiin kuwa dilada lagu saarayo sidii dib loogu soo xilin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo hay'ashe madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhinaciisa la filaya in uu socdaal ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inkastoo aan la shaacin safarka xilliga uu ku tagayo madaxweyne Saciid Dani magaalada Gaalkacyo haddana wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ku wajahan yahay magaaladaasi iminkana galmudugan eegno saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay ka hortaga caruurta la askareeyo wariyaha Maxamed Cabdiwali Tuuxo ayaa warkan wuxuu naga soo diray magaalada Dhuusamareeb
kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyadoo la qabanayay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda kuwaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug in ka badan 30 saraakiil ah ayaa kulanka ka qayb qaadanaya iyadoo sidoo kale kulanka uu qayb ka yahay kordhinta gobolada falada waxyaabaha ugu badan ee kulanka diirada lagu saarayo ayaa waxaa ka mid ah sidii caruurta ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo in laga hortago askareynta caruurta Soomaaliyeed xubno ka socda wasaaradda gaashaandhigga ayaa goobta kaalay waxana ay sheegay in saraakiisha ay ka faa'iideysan doonaan kulanka isla markaana ay isbeddel badan la iman doonaan sideediba Soomaali waxa lagu xisaaba wadamada ciyaalka askareen laakiin waxaan rajaynayaa in Soomaal mar dhaw ka baxdo wadamada caruurta askareen anaga markii hore aheen grade A levelkeena hadda grade A oo ka soo baxnay grade B mareyna waxaan sameeyay isbuuc la soo dhaafay kormeer aan ku sameeyay meelo badan xirooyin tababar ciidan oo ciidanka xog dalka Soomaaliyeed kuma arkin wax under 18 ama caruur ah oo ay u nasiibsadeen marka guuta sultanad iyo ololkeeda kale taba maanta oo awl aan soo gaari jirin maadaama ay ahaayeen in ciidankii halusana ka soo wareegay oo ay soo gaarin wacyigelintaas maanta aad bay u nasiibsadeen haddana isla markaana waxa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdi ku muransay maanta ayagu heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliya oo laba nasiibba meeshaas ku darsamay in anigu markaa programkaas ugu faa'iido programka aan wadnaa ugu faa'iideynayna maanta ciidankeena waxayna kor u qaadi doontaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka horjoogayaasha aqoontooda iyo sida ay ula tacaamulaan goobaha dagaalka caruuraha diileen mahayo ugu la kulmi doona taasi marka waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda ee noo ka timid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga qaar ka mid ah saraakiisha ka qayb galaysa kulanka ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin kulanka isla markaana ay wax badan ka bedeli doonaan askareynta caruurta Soomaaliyeed ka hortaga caruurta askareynta caruurta daayarta iyo cudurkan dibka badan ee caalamka wareershay ee la dhaho COVID-19 ayaa seminaarkaas waxaan noo qabanayaa saraakiil sarsare ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhigga anoo ka wakiila ama dowlaha guuta Maxamed Cabdulli Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb halka warkaasi aad kala socotaan dhigistaal waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho wararka dibadda ayaan eegi doonaa balse markan warbaahinta caalamka ayaa maanta hadalaya xaaladda caafimaad ee Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo aad u sii leedanaysa kadib markii xal la dhigay qaybta gargaarka degdegga ah ee isbitaalka ku yaala caasimadda Ingiriiska warbaahinta Ingiriiska waxa ay sheegeen in xal Ra'iisul Wasaaraha la dhigay qaybta xaaladda degdegga ah ee isbitaalka London halkaas oo dhaqaatiirtu kula tacaalayaan dhaqaatiirta daweynaya ayaa laga soo xigtay in Ra'iisul Wasaaraha naqasku ku dhigay kadibna lagu xiray qalabka dadka u sahla inay neefsadaan kadibna la geliyay qaybta xaaladda degdegga ah afeenu halay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha Johnson uu xilka si kumil gaar ah ugu dhiibay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Dominic Raab boqoradda ayaa sidoo kale lagu wargeliyay xaaladda caafimaad ee sii liidanaysa ra'iisul wasaaraha sida qasriga boqortooyada laga soo xigtay hoggaamiyasha caalamka qaarkood oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa caafimaad ugu duceeyay ra'iisul wasaaraha Britain dabayaaqadii bishii hore ee naga dhammaatay ayaa lagu dhawaaqay in xanuunka corona laga helay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo dhan in ka badan 5,000 oo ruux ayaa u gareeyay xanuunkan waxaana uu hadda hayaa qiyaastii 20,000 oo kale ugu dambeyntiina dhigistaal ra'iisul wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo la galiyay dalkaas muddo bil ah si looga hortago inuu faafo xanuunka safmareenka ah ee corona ra'iisul wasaaraha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada caasimadda ah iyo 6 gobol oo kale lagu soo rogay xaalad bandow ah waxaana uu faray dadka in guryahoodu ay joogaan xarumaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga ayuu amray in la xiro dhowr dowladood ayaa hore go'aankan oo kale u qaatay si ay dadkooda uga badbaadiyaan fiditaanka xanuunkan dilaaga ah ee corona warkii dhigistaal kala socoteen radio kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa